shaqadan anaga ma bilaabin waxa bilaabay farac ka farac waay muddo sanooyin qarniyaal ah la soo waday shaqadan hidaha iyo dhaqanka farshaxanka maanta waxaan jiilki maanta soo koray ayaan jecelnahay inaan anagana sii gaarsiino iyo geedaha ama dhagaxa elboorka iyo waxyaalaha badda ka soo baxa sida quwada iyo waxyaalaha kala soo raaca marka waxyaalaha aan ka soo saarno waxyaalaha badana kamid ah sida tusbaxyada oo geela waxaa kamid ah waxyaalaha kale xafiisyada la dhigto waxaa kamid ah waxyaalaha naagaha isku qurxiyaan usha ulaha saraakiisha iyo ulo kale oo baakoora ah waxyaalaha badana laga sameeyaa loo sameyn jira hadda waxaan sameyn wax la yiraahdo federation oo casri ah kuwii hore aan midibka aan ka bedelnay ana qato waxyaala federation isku dhexdar ah sida lafta iyo geedii oo la isku dhexdaraayo waxyaalahaas aan maanta gaarsiinay marka weliba waxaan naga maqan qalabka qaarkiisa ma haysano qalab la'aan ayaan weli la ciishanahay marka wadanka horta wax waayaal qalab oo hadda maanta lagu shaqeeyaa ka maqan maayo lafihii waa haysana adiga materiaalihi waa haysana oo wax laga dhigi lahay laakiin waxaan naga maqan wixii lagu sameyn lahay sida toornooyinka sida tusbaxyada hadda gacan aan ku sameynaa ma ku sameyno mashiin gacanna lagu qorooya laakiin mashiin maanta haddiin heli lahayn wax soo saarka ayaan waa bada lahay horumar waxyaala casri ah baan sii samayn lahay adduunyada la tiigsan lahayd laakiin hadda wax maalasad waxaa jiro qalab la'aan wax la yiraah farshaxanka madaba anaga waxaan bilaabay 1969 ayaan bilaabay ilaa maanta ayaan ku dhex jiraa marka marna kama tagin shaqadayga experience-gayga baan qaatay shaqadii aan ku soo abaabay anagoo yar ilaa maanta aan ku jiro caruurtaygana maanta aan tababaray alxamdulillah caruurtayga maanta aan ku nastay ay shaqeeyaan ayagaan bedelay waxaana jeclaa iyagana inay mustaqbalka meesha ka sii wadaan hadduu ilaahay yiraa waxaan ka codsan lahay in dhinaca farshaxanka ay gacan naga siiso waayo dowladdii hore maxamed siyaad bare gacanay naga sii jirsano kasto dadka fiera milan fiera bari wax la yiraahdo jiray oo talyaaniga loo tago waxaas intii anagu waa noola imaan jiray waxaa noola dhihi jiray alaab ma haysatiin tikit waa nala siinaa viisan waa nala siinaa maantana waxaan aragnaa in wixii waxna soo xasuustaba uu jiro marka dowladda iyadana waxaan ka codsanaynaa ra-iisul wasaaraha madaxweynaha waxaan ka codsanaynaa inay wax noola qabtaan adduunyadaasi ay noogu suuq geeyaan alaabaha aan sameyn sida dowladahaas adduunka ay u arkaan Soomaaliya inay wax soo saarto hala hala mar laba iyo mar kale waxaan ku faraxsanahay inaan bilowno sanadkan cusub ee bisha hore ee sanadkan qoys ahaan Anilis Furniture Design waxaan sii wadi doonaa qiima dhimista miiska qadada Arn or Solis Dining Table ee bisha Janaayo